waxaa shirkaas loo qabtay taqaatiirta ururka taqaatiirta Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka kulan wada tashi sidii loogu hortagi lahaa loo xakameyn lahaa cudurkan coronavirus 19 ee COVID-19 loo yaqaan. Cudurkan waa cudur halis ah, cudur aad iyo aad u faafa si xawli ah isaga goosha adduunka dhan. Soomaaliya waxaa waaye kaysi ugu horreeya laga helay. Taqaatiirtii waxay ku yimaadeen, waxay iska soo saareen maalmo ka hor guddi si dhow ula shaqeeya wasaaradda caafimaadka, isugu jira taqaatiir dhallinyar iyo taqaatiirtii waaweyneed ee ku takhasusay qaarkood khubrada faafa ee Soomaaliya joogta. Guddiga waxay wasaaradda u yimaadeen ay ka wada hadleen hore siday u wada shaqeynayaan. Caawa ra-iisul wasaaraha wuxuu ku xoojiyey uu kala hadlay takhaatiirta Soomaaliyeed in ay isgarab istaagaan iyaga iyo wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha dowladda iyo cid walba oo ka shaqeysa ka hortagga iyo xakameynta cudurkaas. Waxay soo jeediyeen talooyin badan, kaliya aanan ahayn sida loogu hortagi lahaa. Takhaatiirta waxay sameysteen guddi la shaqeyn doona si aad u dhow ka dhex geli doona guddiyada wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hore ee ka shaqeeya. Waxay ka shaqeyn doonaan sidii wacyigelinta qeybta weyn ay qaataan sii wadahayeen, in la sii xoojiyo wacyigelinta, in la kashfo xarumihii lagu karantiili lahaa dadka lagu xakameyn lahaa badqabka, xarunta badqabka meelo wada badan laga dhiso. Sidoo kaleeto maamul goboleedyada wasiiradooda iyo daaratiradooda jeneraalka oo imaan doona isbuuca soo socda sidii iyagana loola wadaagi lahaa qorshe haweyne wasaaradda caafimaadka federaalka diyaarisay, qayb ay ka ahaayeen, laakiin tashi dhow lala sameyn doona si maaragtay loo yareeyo loo xakameeyo cudurkan inuu faafo. Kaliya kuma ekeyn, waxaa jira qorshe weyn oo sistamka caafimaadka mustaqbalka sidii loo dhisinaa, iyadoo ka faa'iidaysanaya dhibaatadan hadda jirto. Maxaan ka baran karnaa, maxaan qorsheyn karnaa, sidee u xoojin karnaa annagoo isku tashanayna Soomaali ahaan? Kulanka wuxuu ahaa kulan jawi fiican ku dhacay, talooyin badan la isaga laisu wadaarsaday, dibna la isku soo noqon doono haddii alla idna biri iyo wakii ka dambeeyay ilaa maaragta meel fiican laga gaaraayo insha allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cudurkan naga haayo. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha in la yareeyo meelaha buuqa sii imaadaan dadka, social distancing lagu yiraa afka qalaad. Cudurka waxyaalaha kale looga hortagi karo muhiimka waa nadaafada, in gacmaha si fiican loo dhaqo. Dhaqidda ma aha biyo kaliya, in saabuun lagu dhaqo oo ilaa iyo ugu yaraan 20 second si fiican loo dhaqo. In la xakameeyo safarada, xitaa meelaha aan markaas loo baahnayn ee ciriiriga ah. Iskuulladii waa la xiray, waa barkaysaan. Dugsiyada sidii oo kale waxaa la yiri waa in ilmaha naftirkooda ay yacni dugsiyada yareeyaan aadadiisa. Meel allaale meelihii isugutaga bulshada in la joojiyo ama sida ugu yar loo samayn karo loo sameeyo. Taas micneheeda waxaa waaye kahortaga wuxuu ka fiican yahay daweynta. Soomaaliya waa dal had iska qabeed yar hadda soo kulan. Waxyaalaha aan ku arkayn aan ka baranayno wadamadii culayska lahaa ee dhaqaalaha lahaa siday ugu dhigtoodeen waa arkayna. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga haayo, in ma aragtay bulshadeenna ay noqoto bulsho badqabta. Waxaa kaloon u jeedinayaa soo jeedin dadka bacmushtariinta ah, bacmushtariina caawa meeshan ra-iisul wasaaraha kula ballamay si fiican loola xaajoodin, dadka ka ganacsada qaarkood waxyaalahan looga hortaga jeermiska iyo sanitizer lageeyay ka hortaga cudurka, inay yacni dadka aysan xuluha kor u qaadin oo maaragtay ay u naxariistaan dadka, sababto ah cudurka uu qofka ka cararaayo haddii aadan u fududaynin inuu yacni xakameeyo waxaa waaya mid arrin kusoo gaari kara gudaha qaranka. Arrintan waa arrin bulshadii Soomaaliyeed abaale meesha joogta u taalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa casa wajalla inuu naga haayo. Marka waa shukuuduu ahaa kulankan kulan guul kusoo dhamaada. Asalaamu calaykum.